kulanti waa ana wanaagsan daa oo diyaal halkan waa garoonka macquul istaadiyo waxaad ku soo dhawaataan tan ciyaareedkan oo qayb ka ah tartanka ciyaartoyda maqalka la ee Astan Sports ay soo qaban qaabisay wuxuu soo kulankan u dhaxaya ciyaartoyda maqalka la ee Boola Xubey iyo ciyaartoyda maqalka la ee Sepiano Abdi Qadir ayaa kubada turaya Abdi Qadir oh manqan manqan goolku way kis martay Usmaan Cali meel fiican afkuray goolka ma noqon gool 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 ugu dambeeyay ciyaartoyda maqalka la ee caafada Boola Xubey ayaa dhaliyeen oo shabaqa gaareen kubad isku dhaxdhacday ugu dambeeyay shabaqa laga soo qabtay waa neel ay ciyaartu noqotay ciyaartoyda maqalka la ee Sepiano waa loogu shubay hoggaanka ciyaarta ayaa salaaga qabtay gool iyo bar ay ciyaartu noqotay Boola Xubey ayaa la timid Sepiano loogu shubay waa noqon ma noqon ma noqon gol ayaa ugu dambeeyay qabsaday one one gool iyo gool ay ciyaartu noqotay ugu dambeeyay waa ay dhaliyeen ciyaartoyda maqalka la ee Sepiano banaanka ayuu ka toogtay ciiraanka la barkada banaad ee Pile 1-1 gool iyo gool dhaqan isaga ayaa loo celiyay al kapitano u soo turay kubadda waaw laba gool iyo gool ayaa ciyaartu noqotay kaabtan Cabdi Qani ayaa sa banaanka ka toogtay goolkii ay dhaliyeen iskuulka waa ciyaartooda maqalka la ee Boola Xubey laba ayaa lagu bedelay laba gool iyo gool al kapitano Cabdi Qani ayaa banaanka ka toogtay درب Boola Xubey دولان واو من نقن بنان كيك وبداسي كادي مال في عن مركن واو سدع قول يا قول سدع قول يا قول سدع قول يا قول وقود دم بنتي عيار تيدا مغل كلا سي بيانو وحيد ليين قول كود سدع حادي عيارتا وقود دم بنتي عيار تويسو إلاتي وحانات كادين ciyaartoyda maqalka la ee Sepiano